magaca waxaa la yidhaahdaa cabdulaahi xasan shaceeb anigoo ah gudoomiyaha tuulada shiilabare maadaama horta dhibaatada markii aan ka hadlo waa inaan ka hadlo waa gudoomiyaha tuulada shiidlabari ee gobolka shabeellada dhexe waxaana degmo ahaan ay hoos agtaa degmada mahataay ee maamulka niir shabeelle dhibaatada tuuladan oo hadda u gaare wax mataqaana wax la soo koobi kara ma aha waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinka ka haysa dhanka nolosha waxa ugu horeyn uu ka hadlayo ayaa ah xaaladda tuulada iyo dhibaatooyinka ay u geysteen fatahaadaha uu sameeyey wabiga shabeelle ee mara gobollada shabeellada dhexe iyo hiiraan ee maamulka hirshabeelle iyo qaar ka tirsan degmooyinkooda waxa uu ka sheekaynayaa dadaalada ay ku bixiyeen maadaama dhinaca kale uu tilmaamay in aysan jirin cid kala damqatay dhibaatooyinka ay wajaheen muddada ay socotay fatahaadda wabiga shabeelle ilaa iyo haddana ay saameyn xooggan ka taagan tahay tuulada shiidlabari ee gobolka shabeellada dhexe dhibaatada tuuladan oo hadda u gaare wax mataqaana wax la soo koobi kara ma aha midda ugu horeyso hubigan hubi shabeelle mataqaana dhibaato badan ayuu u deystay dhibaatadiisa waa nagu soo noqnoqdoysaa sababtoo ah muddo saddex sano oo ah beerihii wax hadda dalad oo ka soo go-o ma jirto markii beertii kalka habu waa la yidhaahdo oo mataqaana beertan waa guuda madoobees marka beertu waa dhowdahay ama yaabada laga bixiyo ama lama kiinayo ayay sii go-eysaa fasal kastay go-eysaa hadda waxaa ku darsoontay fasalkan ugu dambeeyey walow khudaartii liimadii iyo wixii khudaartii oo dhan waa go-een indhihiina ayaad u arki kartiin dhibaatada waa badan tahay oo macnaha tuuladan hadda u gaare markii tuulada shiilabari aan dhibaatadeeda aan ka hadlaayo wax la soo koobi kara ma aha tuuladu waxaan ogahay maanta inay biyo daraf ay ka galeen wax yar ay ka hereen oo kastiya la iskugu yimid intuu hubiga biyaha ka socdeen kastiya la iskugu yimid guryaha qaarkood waa laga soo tegi kas yaroo doon ohoo la iskugu yimid dadka ay kuwada dhaqmaayeen marka maadaama beertii laga yimid beledkiiaba hadda si loo joogaa adagbo aa joogis aan lahayn marka ugu horeysa beerta waa dhibaatada koowaad midda lamaad waa tii beledka midda saddexaad dhibaatadaas mar lamba nagu soo noqnoqohayso waxaa ku wacan hubiga hubigan wuxuu u baahan yahay ina mataqaana naftirkiisa laga shaqeeyo hadda saddex mataqaana buqyaha ugu waaweynka saddex buq waay waa la shiri waaye ilaa alaankan hadda waa duleelaan looryo badan ayaan an mataqaana annaga iska qaadnay waxaana mataqaana aan isku daynay inaan maadaama oo maamul ahaan see dhibaatadiina ah see u taaliin see macnaha biyahan maxay idinku sameeyeen dhibaatama idin deysteen maamul waxna dhahaaya hadday jirin waxaan isku daynay marka inaan annaga loora iska qaadno oo isku dayno oon biyihii iska xirno aan isku daynay waxaan la mari karnaa la marin ilaa toban kunoo looraan isku mataqaana iska qaadnay aan sidan ku raadin karnaan ku raadin muslimkii naga roona xataa aan babacaabin u doonan aan dhahnay hanoo la kaalmeeyo ku-xigeenka gudoomiyaha tuulada shiidlabari ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka haysta waxaana uu sheegay in tuulada degmada ay hoos tagto ee mahadaay maamulkeeda uusan waxba ka qaban xaaladda ka jirta tuulada waxaana uu tilmaamay in maamulka degmada mahadaay uu dusha kaga eegtay dhibaatooyinka ay shacabka ku jiraan heer maadey haddaan runta u warano waxay noogu yeelaan ma jiro oo waayo maanta boqoyaalkaa meeha ka baxay annagaa shirini aakharashkaana baxsayeyni axmed xuseen iyadoo maalin buqdaan kulmad xigta oon shirina nagu mari waxaas noo qabtay mara arka wadabiis naga mari marka degmada maadeyanu joogaya degmad maadey waxay noo qabato alla warin ma jirabo waxay innankaa iska foolgareegtayni naagii ama soo shaqeeya ama raggii soo shaqeeya ayaan beesaas goda jiran ku shiri jirni maani wax maadeen naga qabnaa ma jiro marka nakala kaa ina maadeyan aan ka wareegsano ma jo iska wareegna kaa inuu dhowdahaybo waxa utiri mareereeb waa diidi joo maadey waa diidi deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka shabeellada dhexe iyo hiiraan ayaa marka uu soo buux dhaafiyo wabiga shabeelle waxa uu sameeyaa fatahaado kala duwan oo ay ka dhashaan barakac iyo dadkii beerfalatada ahaa oo dalagyadoodii ay ku baaba'aan iyo arrimo kale cumar guuxraadiyaha iyo tv ga city jowhar